wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag ayaa magaalada Cerigabo ka daahfurtay munaasabad lagu shaacinayo bilowga ololaha talaalka cudurka dabaysha ee gobolka Sanaag. Munaasabadda shaacinta cudurka dabaysha oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaagna waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Cerigabo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Cerigabo madax dhaqameed iyo bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay isduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. ناصر عبد الرحمن محمد او كشيكيي مهمه تلال كعذر كدبايشو اولي هاي دمان عرور تا عمر قودو كهو سيشان تستانو كودا فورينا واعي قلن تي كهو ريسي برنامج كاما تلال كبول يدا اخلاقيا ايو دينهان اي برنامجان انتبو حقو في عان انتان قوف كاان لولا امان با دويدي اما تلال كانتان لسينين ان كهو رورتا لقو عي قليو اما لوشيغو وحو يهي wuxuu faa'iido leeyahay iyo waxa uu mustaqbal ahaan u qabanayo gobolka Sanaag dhamaan ilaa baran ilaa iyo koonisa kale hadda la ka dhigo saaka wacyi gelinta way ka bilaabmaysaa sidana kale ujeeddada ugu weyn ay tahay xanuunkaasi dunida uu ku sii dabar go'aya laakiin halka hal raad lagu arko waxay u dhigantaa noqonaya inuu dunida hal mar dib ugu soo wada noqdo taasina waa tahay bixinaysa markaa in ka wasaarad ahaan إلا أبابلو الله سميه وعي قلن تامعة وحيوغنا مناسبة دي لغو دهفورة يتلال كعودر كالدبايشة قبل كسنة كاهد لي مدح داقميت كقبل كيقار كمي دا حل ديبانة دا قلاة ديگان كدق مدع إرقابو كواسي ودامان تود بلشة دا قبل كسنة قو قباقي إن أي أوبد كودا كتلالان عودر كالدبايشة وعي قلن تاوحان لايه هاي دومر كان إيو تيمام كان هو قامين إيا تلال كا سيدة حافظة أوكال أوغيهين هلوكال أقرو مركا وحان لايه هاي waynu sii dardargelinaynaa maalma maalinta ka dambaysana si aynu kor u sii qaadno innaga inagu xilan tahay ka hortaga ayaa ka wanaagsan in la daweeyo kan sida la sheego cudurkan booliyada ahay ma laha dawo laakiin ka hortag buu leeyahay marka waxaynu u baahanahay si ballaadhan oo mugle inaynu uga faa'iidaysano oo aynu dadkeenna ku wacyigelinno waxaan dadweynaha reer Cerigabo reer Sanaag ama Soomaaliland wacyigelinaynaa ma xusuusayna farintaasi imika la sheegay ee ah in dabaysha aynu kala dagaalano dhalinta yar iyo ubadkeenu dhalanaya waa arrin aan soo dhaweynayno talaalka kan maanta halkan laga furay ee dabaysha dawada dabaysha la siiyaa marka waa ilaahay bahadii haddii maanta halkan laga furay waxaanu ku wacyigelinaa dadka inay qaataan gabagabadii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay in ay la shaqeeyaan kooxaha tallaalka fulinaya kaasi oo maalinta berriya si rasmi ah uga bilaabmi doona deegaanada gobolka Sanaag guryuhu waa guryihiinnii waad gelaysaan dadku waa u sheegaysaan waa wacyigelinaysaan cudurkaasoo cudur halisa ah maanta dawadiisuna ay tahay uun tallaal aan dawo kale lahayn marka mar haddaan wax dawoba lahayn waxa fiican inaynu ka tallaalno caruurteena meel kasta ay joogaanba wacyigelintaas waa inaad sidaa u qaadataan Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Cerigabo.